Masuuliyiin oo ka tirsan Wasaaradda Hawlaha Guud Iyo Guryaynta ee Soomaaliya ayna ka mid yihiin agaasimaha waaxda dhismaha ee wasaaraddaasi Jeneraal Axmed Haybe Culjoog isu duwaa Wasaaradda Hawlaha Guud Iyo Guryaynta ee gobolka Awdal Saleeban Aadan Samatar iyo maamulaha madaarka Boorama Cabdiwahaab Yuusuf ayaa maanta si wadajir ah u soo kormeeray dhismaha xeedaabka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama oo waqtigan hawshiisu ay socoto. Kormeerkan oo ujeedadiisu ahayd iyo kuurgalka iyo qalabka dhismaha xeedaabkaasi sida uu warbaahinta u sheegay isu duwaa Wasaaradda Hawlaha Guud Iyo Guryaynta ee gobolka Awdal Saleeban Aadan Samatar. Waxaanu kormeer ku soo marnay xeedaabka fansinka lagu sameynayo airportka magaalada Boorama. Runtii waxaan rajaynaynaa shaqadaasi waqtiga ugu dhow inay si buuxda u bilaabanto haddii la yiraahdo. Agaasimuhuna wuxuu u yimiday inuu kormeero dhammaan agabkii ama qalabkii geli lahaa fansinka lagu sameynayo airportka magaalada Boorama inuu dhammaystiran yahay iyo kale. Wuxuu indhihiisa ku soo arkay inay dhammaan agabkaasi dhammaystiran yihiin, shirkaduna wax walba ay diyaarsatay. Runtii gobolka Awdal saddex mashruuc oo aad iyo aad muhiim ugu ah ayuu aad iyo aad loogu taami jiray. Saddexdii mashruuc, mid wuxuu ahaa bridge-ka isku xira jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama, kaasi wuu fulay, wuxuuna fulay intaa uu xilka hayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Injineer Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylic. Mashruucii labaad wuxuu ahaa airportka magaalada Boorama, bilowgiisii koowaad ee muhiimka u ahaa, hadda ayuu bilaabmayaa insha allahu sida ugu dhaqsaha badan leh. Mashruuca saddexaad wuxuu ahaa waddada isku xidha Boorama ilaa Lowyacado, insha allah kaasina qaybihiisii u horreeyay way bilaabmeen. Waxaana rajaynaynaa isaga laftirkiisuna inuu dhammaystirmi doono insha allahu tacaala. Anigoo ah shirkadda Brothers Construction Company manajarkeedii, waxaan ka caddaynayaa in muddo afar bilood ah alaabtii aanu ku dhisi lahayn, hadday tahay shabagii oo aanu u dirnay Dubay, birihii iyo kaabadihii oo aad arkaysaan oo kaabado cusub aanu u sameynay oo tayale oo wanaagsan, waxaanu diyaar u nahay 4 months kahor in airportka la xadeeyo oo aanu annaguna wixii shaqo ahayd aanu qabanno, taasoo wixii agab ahaa annaga hadday kaaba tahay iyo hadday shabag tahay iyo haddii aan ka markhaati kacayno oo wasaaraddii hawlaha guudna ay timid oy maanta eegtay oo naga dhammaystiran yahay. Waxaan sugnaaba waa in Boorama ay hesho airport oo aanu u soo xayndaabno insha allah haddii alla yidhaaho. Injineer Axmed Haybe Culjoog, agaasimaha waaxda dhismaha ee wasaaradda hawlaha guud iyo guryaynta ee Soomaaliland oo sayna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa waxa hadaladiisi ka mid ahaa: ujeedka koowaad wuxuu guddoonsanaa sidaa uu sheegay isku duwaha gobolku dirdirgelinta shaqada dhismaha airportka oo imika ay waqtigiisii taagan tahay in maxayda la bilaabo. Taas anagoo ka duuleyna waxaan kormeer ahaan ugu nimi inuu eegno horta shaqada agabkii lagu bilaabayay ma dhammaystiran yahay. Muhiimadda koowaadna waxa weeye in maxay ahayd in dirdirgelino shaqadaas dhismahee ka socota garoonka, kuwa kale miisaaniyadda ku jiray ee ka hirgalay gobolkana way badan yihiin saa isku duwu sheegay, oo tuwanigo keliya waxaa ka hirgalay goobo badan oo cusbitaalka weyn ka mid yahay, MCHkii ka mid yahay hooyada ee dhallaanka oo ah mini hospital, MCHna ka weyn, jeelkii weynaa laftigiisa oo socda, waxaasoo dhanba oo mashaariica ka socda gobolka weeyaan kana hirgalay miisaaniyadda dowladda. Madax intii uu joogay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi hirgalay. Marka waxaan rajaynayaa ka wasaarad ahaan annagoo hirgelinaynaa ujeedka iyo ajendaha iyo maxay ahayd ee hoggaanka maamulka wasaaradda hawlaha guud, wasiirka iyo wasaaraddu u asteysan inay dardargeliyaan dhammaan shaqooyinka ku wajahan kormeer ahaan, hadday noqoto dabagal ka hantida maguurtada iyo ilaalintooda, intaba annagoo ilaalinayna waxay maanta tani kow ka tahay ujeedooyinkaas ay u asteysan tahay wasaaradda hawlaha guud, gaar ahaan waaxda dhismaha. Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbare, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.